عليكم ورحمة الله وبركاته. فرصة ديال هكذا وهذا برنامج كاري ونوكو فيري دونا متكم إذا كهذا نبديت كال الشباب أو جيكا أنس دي بعيدا كحوق دل كسو ماليد قارهان قيب تلي حدنات أو كسو مقالة ذا بيدبا أو كسو هي حتى قد مقالة ذا بيدبا رحمتو قبل كباي يا وريسي لوال دونا كاسونا ونوكو ريسو دونا وجيدو سانس دي بي يا وحيابا كالفي إنو سانس دي بعيدا كحوق دل كسو ماليد iyo muddiisa ka jari nabadid kala shabab waxyaabo soo kulmi iyo markii hore sababtu soo ka beere kooxda nabadid kala shabab kaasona soo kumid hay muddiisa sheegay 7 sano inuu soo ka jari kooxda nabadid kala shabab markii hore hadhaw magaga saddexaad iyo magaga afgarashada nabadid kala shabab ma hayo magaga saddexaad Idris Abdullahi Macalin ila Ramal Ibrahim Muqtar magaga afgarashada nabii Fodad فودد على الشباب أما كبرت على الشباب تدوسين خوريا كبيري صوبت هذا كبرت مات فايندر صوبت أنا كبير ما هو كل إلهي هرت ولا هو يحجم أن ولا حد جيج أو ديري أو نا أنا مكحلنا كل أو فايل يهد أنتي أمة لك دبعت يا الله كسل إلك وجمع هذا ما يرجع ولا هدا أو هدا أنا أرجين ما أرن ولا أنا هم كبه على الشباب وركاسي أمة جمع هذا أنا دين عايز كشان اللين ولا يا دين تيو أو صح إنه ما أرن إن وأنتي الله أرتم هو رفعت إسلا يميل موقع دت أوان إيه أو دين عايز كشان وعي أمة دنا جمع هذا يعني هو إنك فانو يعني أن لكي تواكل أول بيرش لك قادة ولا حاسة المساكين أه للرفاضي أو بمين السكارين إلهي يرتوه بي الحمد لله إلهي كم حسن أو إلمد دولد إشاني يا أنك ما هذي أن أدقيق سوائل لاين لواي لاي دباتين مأرن سيو شاقين دباتي شاين لكن كي إيد وناكسن لاين لواي سفايل الحمد لله إلهي كم حسن هاي لواي ولا الدولد هاي لواي ما شاء الله مايكي كلف إن أنا بديت كلا الشباب هذا كبرته مدة طب السنة هذا كجرتي مايكي كلف والله يهرت ولا يكلف في أما كلي لما كاسي نور فين خلاصنا قال إلهي ولا كي قال أنا كبيني إلهي بقي قاضي هادن إلهي بعدين هو صار إلهي كم حسن إلهي كم حسن and جيج مركي أنا أرجي لما ك al shabab ururka iska sheegayaan dadka rahabeenka eed balankum longumaada ninki amira mahadiri le amirkin ay usulay ka hoggaamiyeen an fola dibaatan jirti lanki haddi meel ka jira maarafada intii iyo waan sag aadan ha ideeydan waan ku bahan wal faa'ida oo dheef ee balka oo lagu sheeno online meel rafaad isla inoo lahum bis kastay shab markada ka beerasi introdi markii aan ka beeray buraka ka tabeerto anoo barigaasi ka kooy buraka ku tag saasan ku beeri sakin ka suurta galay in aad shabaab aad ka beerto aad ka jeelato waxyaabaha aad ka jeelato liga shabaab ma hayeen oo aad ka kala fiin aad ka beerto oo danta ka qasabtay aad danta ka qasabtay an anoo buraka roog oo meelis roogo shagan haal balago muunta ay yow lanko may aray oo idinkimada aru arshaw hagal wala ilaahay ko qaadan ko biñi oo kiin qorñi kase sidii ka seedi ko gali oo waxyaabo kale ka jeelatay male oo in aad shabaab aad may waxyaal kale ka jeelay male balago muunta iska hay iska gali wala ilaahayna ho qaadi hadin may ilaahay ka mahsan intii aan ku bahay wala ay faa'ido in lahayn umad lagu maadlay baad la dhibaatay hub dalku wada sila ya intii bay ilmo dowlad kabiir ya ku go'aansaday man kabiirna kaliya eedana ma way baan kabiirtay in aad dhaqaale ku helmiya balgamoontana ilahay intii wala ka halaasina ku biir sababtaad ka jeeratay ma marka shaqo kabiirtay su'aalaha diyaad faandi su'aalaha faan ma way an qof hub balgamoontii isku wareysay isku dhibbaday ogda oo go'wal ka shaqay online ولا إلهي كي قالون اسك دبدني نكو اي تشكيلي نكي تشكيلي سدياكو غلي شاب ما تيلي كبير وي بجرا توبره انت توبر كانت قاعدتي توبر كي ميك قاعد ساكو يبقى المين دهيت بادي اكو قاعد ساك سيتي ساكو توبر كان مدن انت الاكين سودي ندم بين سودي شمبرود اي سودي
tababarada shabaab iyo siyaasiga ma inay ku sheegi karto faahfaahin dheer aad ku bii karto meega sheego kara tababarka waltamaarin la araa jirta tamaarin afmaay meeli kara afmaay wallaahi afmaay aan tamaarin arabiga leh ka dheegi maada tama afmaay wala ka sheega arabiga tamaarin heewad tamaarin yoonay saxafi iyo wal ramaayid iyo walaayasay iyo roor caalmiinta habka dagaalada shabaabka oo dagaalada malkida galo qaabna lisensi qaaba dagaalada madila galo oo weerarada la qaado weerarada wada xarba waleeya jirta oo wada xarba oo garab saman ah la dagaalamow ya jirta qadaka muulaara oo la galo jirta walaanka nagadaan waxyaalaha soo jira kasi hata way baan is dhibtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shabaabna markii hore adi door baday baale muundi hayeen hata rooga dhibaatada shabaabada kaleeftay oo adaan ku batay maad dhibaatada shabaab aan ku bay may waaye rafaad nool dore sala annasi yahay ku bahay waxyaalo badan oo maana oo diinta ka faylaayna oo diinta la ka been abuurday oo la walba haysna tuwa ka inta la qaado miskala jaad la qaado gori boosh la qaado waxyaalo badan ka arkay saas dartiye al shaamaha ka goosay idma dawladda hay isku dhiibeen intii wal fayl la meelan jirna rafaad la ku noolay sala agas walna laki waana fasaay wala si laki gumaado oo laki sheegado yahay ku bahay asdhiibowka ka soko markii in ka dambeeyay inta ka hor galaasi oo shabaabkada kala shaqeeyay gobolka mudug degmada oo mis deegaanka Hardheer Hardheer muddo inta leegaad roogtay Hardheer meer weey muddo roog meer weey Hardheer ka shaqeeyay mudug dad gudanta meeg shaqeeyay todob sano iyo ka shaqeeyay muddo todob sano ka shaqeeyay mudug okay shabaabka ma in qaabil sanaydee shabaabka mar meen qaabisnaay mar salliq furaash yahay marna kontrool roog kontrool qaabna ka shaqeys iyo salliq salliq mahabis yahay mahabis furaash yahay mahabis furaash yahay ha yak shaqeey kasi maddi shabaabka la ka jira kaliya mahabistaas iyo waxyaabahaasan qaabisnaayda mise dagaal oo weerar la xagaado deegaanada idinka xog dal ka galanta ka hayaan imada ku qayb galay dagaal aan ka qayb galay mala dagaal mar aan weeraray oo aad marna najeena aan weeraray bis dagaalka sa ka qayb galay oo aan weeraray unu aan weeraray fidigaan nin ka koy idin dawladda aan weeraray dagaalkaas bis yaa ka qayb galay dagaalka dagaalka inta weerarka daraasay gaadi aad degmada aad yaa weerar la gaadi meela safadisay sinayd ha meela fidisnaa hayd meela salliga meela fidisnaa hayd meeliya aan weeraray meela digaalka markii abaar socday oo afartan dagay amal socday ka baad jibada ku hansiday digaalku uu habad roojinnaar waba ku faan sheekada ka eedan in ada bay dhabo ada koyto oo hata tariska qaabtan rooda sakiin ka suurta gali inta hamarti wadooyinka ah martay ku faan in aan sheeg wadooyinka ma hamaray doogaa ku tabi loobula halay xasaahde may kooyay hadana loobula halay salaad ku tabi deynuna koy deynuna ilmad dawladda isku dhiibi sidii bay dowleeshan wadooyinkaas adah martay ala shaab rogan sakin sakin ku hayday ala shaab ala shaab ka kororayd ala shaab ka kororay meek ku hay namba aqli iyo heelada leegda heelada aad adeegsatay telefoon in la yar adeegsan heelada aan adeegsaday may waaye aan intii aan oday aan ka jirin aan ar been ku sheega baadi haqaad laba herdeemin soo ka rasmi san dheedey faa ha herdeemin soo aan ar sidii aan ku bahi reedeemin soo dhaliyay way ogda meeliya koy oo meeli koy hamin yifadi salaadina sidii aan ku bahi deenuna ku koy deenuna ma de koy deenuna ba baga rogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanad xariirti ciidankaas fadhiisanka kale oo aan bay dhawaad ka deerti ciidankaas si aan kula xariiray walaal meeday la araw ya ku wada xariirani oo si hadana walaalkaasay Idris number shee si sun walaalkay leey Idris kee la waayay haafado meel sawiri haafadiyinka kooyan hay dhawaayan sidii bay dhaw ku kooyan
in mudug adag ku tabta oo gobolka baad koyta oo shabaabna adag ku tabta iyadan adagta sida shabaabada ku baasatay oo in sheegada baayax gali oo family kanada in sheegay inay degayeen buur hakaba oo adag in sheegtay iyadan adagta wadooyinka adag ka baasatay shabaabka adag in sheegada kamartii oo mafasaalaha ka siiyay mise dhumaaleysi ka batay wadooyinka qaabka adag shabaabka mudugan ku tabtay maad mudug ko fasaxlaysi fasax kroogen fasax oo krooy mid aan may go'aansanay sanad haddii ka baad bisiga dili hiray ya go'aansan intii alshaabka ba fasax oo blaysi muddo soonki ay fasaxlaysi si dibloodo wadankaas roogi intii taasna walaalkii maday la araw la hariiray maday bay dhow roogi sun ciidamada hoggo Soomaaliyeed dawladda ay ka tirsan yihiin walaalkaas la hariiray aan yoon hayn weerin ururka arshaal arahayn weerin oo baahin weerin ma go'aansaday intii ana banaan dawladda kabiir muddo sanad haddii ka baad ah oo la dhaafay hagaay ku hagaashay hadla dhaafi ya go'aansaday intii aan dawladda ciidamada dawladda kabiir ciidamada dawladda sabir nooc ku haysatay oo ma ku aaminsanaytay yaa idinka xog dalka Soomaaliyeed markii hore ma ku aaminsanaytay oo shabaabada ka jirtay arshaa markii hore uu ku jiray meel ciidamada dawladda meel arin jiray oo dadka oo ka aaminsanay runta la fadagda nimankaas reduug gaalood ayaa arin jiray ila geegan wala haddii aan arag in intii muslimiin ay yarhi oo safay meel arin jiray waxa yaal badan nimankaas dadagu maadaan hoobnaki inseed iska dhiiba inaan arin jiray eediyad si wanaagsan oo geeg lahayn dhawaan arag alxamdulillaah ilaahay ka maasan waxyaabaha markii shabaab la ka jiray way ba jiray handalada taleefanka dadka deegaanada ku jeedeen oo inta badan ka handadaan imise handadaada ku qayb gali oo dadka adaa ku jeeda haatay deegaankaas adrooda oo haradheer haatay oo gobolka mudu ku tirsan handadaad jare horta lamba hawa dhimada qabasha ilaahay subxaana wa taala lakul meegda qiyaam horta meega istaajoon qof masuul am balwadka argoy am siyaarka argoy am jaadka argoy qiyaam meega istaajiyo haa ala shabaab baan gaabir sanaytay walaalo booliska saadanay sheegtay booliska shaqadii way buu in bulshada meeli rogan mar wacyi gelin baan soo biyan oo waxyaabo iyo injarna sheegan iyo saldhigada waardiga iyo bajar salaadan badad aran badana kasoko salaadas kusoko waxyaabo kale si sin dheer ma jiro oo shabaabkiisin oo bulshada ka dhibaateysan aan horta aan dhanka magaal roogi laakiin ma waa dadka meelan baa mahayn furaaga saay dadka wii siqaad iyo walaal maxabeesta sanan dhag ma jiray shabkan dhag ma jiray dadka maxabeeska meel lag ma jiray intii habsida kula baxan jug dhawaaya aminki la jug dhawaa aan bi dadka gadiya la ma jirkaas jirka bi la gadiya la jug dhawaa yala dhag ma jiray dadkana harto dooray la dhag ma hay aan kullay saasa jirta insha Allah dad shacab ay waran garowsan madilaahira sibeen ay la ku sheegsi sibeen dadka oo blaahira lana tuwa ka laakiira walban haysan maskiin ah meel ilaa dadka birshay aniga oo ana walaan shaqo ma kili markii la jug dhawaa hoogo la sheegada ki aan haato ani aamilays kare ila ma walaan oo abud lakiin shaad kor furahay intii habsiga hayti wala horsa saas soo bidjare may anoo saas horsa ma soo bin qiyaama meen istaajiyo of masuuliyad dhibaad aakhir meen istaadiyo tah ku baxay ee dawladda Soomaaliya isku dhiibay dad badan dad ku maada jir horta oo sigaar dad ku qowdo jad dad ku qowdo jajir eediyad oo dad ka dhibaatay sax waxyaalo badan hadii may ka arag jireen anoo markii wadanku fasaxan u koy aloo do may ka arag jiray la maalatiin la aro oo shabaabka kamid ah laga tuwa ka go'daan magaashay meel ar jireert maalintii noogaasay kana siibsay tii nasiibsade nan ka wabki horko magalay kii nasiibsade jaab ku ho mobil ko ku bi ibiye ama hees hokin u doomay ibiye meekile lama qasid rasaasay ko fadeg leey waxyaara saari lama qasid rasaasay ko fadeg lama qasid rasaasay adiko lama qasid meel leey nan saaxiibshay madas nool araw meel leey rasaasta ilaa nanki shabka inta bay dhowr asas magad korogda ma isi mar koro inta u dibalare nagaasi ka doonada li lanki hoob ka doonada lankaasi hooba seeda rasaas siyaasiye rasaas ma siine rasaas to ba hasi maalintii loo lahanagay beesna shal goosada waxyaalaha ka saargeen
أقوماتي قبل كسوب يوم. إدرس شباب تضرب سنة كجرتي ننسيلهم مهدي ونسيلهم فيري. نن أتاتك يتو برا بدن قبلنا إبدأ. دعوين بدن. يا رشاب لو كلو كلو ما ذي أسس هذا بشاهدكم إنت. دعوين كين كهانو كبدن أيتي تغيي أنت رشاب كجرتي هذا الكل أنت. أسرت الشباب دم بكمينا قتال أرتي ما كمينا. ما كمود هاي تي. أنا مدو فصل لا يسي. مدو غرو فصل لا يسي. دويجا كوي. يا مدو بيروي سد حبلات. إيه. يروي. إيه. سد بلا أنا رو يهي ويري. فصاعر دم على هبالياري. فصاعر. ها دويجا رو فصاعر دم على هبالياري. هيه. نيا وأنا فصاعر دم بحكرو أنا غرو أو أنا الله هاي نه أو لنكو. walaalko kale ee Saudi oo shacab ee Saudi taariib jiray yadigna gurigi ma la raaniyo in guba gurigi ma raantiin walka dhisay suuq yaa way roogaa si aad gadi la amiri wala si bilaamay taa gadi mood ma gadi shanti dad walaal goob aruu sidi aan oo dhisadaw yaa dhisadi barakadi goobliga dhisadi yaa moota aroro siin kooti ملي أريه بقولي تأرو أنا موتون مكرو لعها كني يدي لنكون ما بالدهو نكير الدهو نكير الدهو أرو أنا واحد وانتي الله موتة سيرة أنا وأمير كان موتة سيرة موتة ذي هو بس هذه بس جديدة أنا هذه ما ألو دول الجاي ألو دول اللي هري همين بري دتكو أو قبيلتكم ما أنت دجالك مركو كدي ألاك يعني جريبة يوم استقالين لما قاسي باورنا ساري بسجدين نجاي بسجدين مركين نجاي ننهيري كتينا ليدوي كتينا مركين ليدوي أنا جو أنسي الشواء أنت أنا كوبا يا جو أن كسي يا كعادي سبب تلك كلام أنت سبب تلك كده أم أمر هبالي أري أنا ما أمر كبهواي لان هوب بها غورو كوي ده سوكم غورو ولا الكجير يا جو أن كديري أنت أنا غورو كديسد أم إدلام مسكلا ولا سوي يا جو أن كديري مركب بس قديم جاي سسرد لي نوي غرب قال هان سياتي برا يجو أنك ديرن تيانا أشياء كوبا أو أدارت من غصو أنا أو غمض لي معنا ذاتك كاي أدارت من هاي مركب سجو أنسي أنا هل سنة ذاتك بعد يجو أنسي أشياء تيانا كوبا جو أنسي كسكو دعوين كيف فدان أنا أو دمير كويلي أو كجرم أو إشي هذا أنا كوبا تشوام لا بعدين بدل كشيء هيدا أو ده غمضين هذا كتير ما أنتي وأنا موجود طول السنة ذاك جرتي. دعوين كلا الشعب كله جيس ده هذا كلا كون جرى ده ندي له هذاي ده إنشاء هذا حنتي ولا كده أو هذاي زكوات كبنت. أحيا بعض الشعب كلا أنت ذاك جرت ده كون دي كلا. هرت جرت ولا جسي. أن واجد دجال كي أو موجود كدي أنا هنور عندك إنشاء هو. أحيا على بعض الشعب كرت الجيس ده أرجي. ما يكون مده. ما يكون مده. ما يكون مده. براك بيك جرت يا دير لك الشباي دير ها يا لك الشباي براك تسي وراس هو دير تسي لك الدير دورك دير لك قد دير لك الشباي شعبك استعمال استعمال ها كنول الله يا بي لك الشباي انا دير لك الشباي وحيالة بدن او انا اتكي سكر ورك ورك على الشباب اللي هرت عدالة ما لك كجر ان الهي ان كتوب بشان دولو دسك الايبوي حقيقة ما هو ده اللي دقى بيلك يلا دقى لما انت ام ساكن اه خالص شو ميرد ده غيان يعني انت لا ابسط يا ما لن غور سي لا امي خالوا بل نفسان ها خالوا نفسان يلا امي خالوا غاسي مركي لا ام ولا المجير تتبذك دين ارغي ولا المجير تتبذك دين ارغي او ما في خالوا الين ها خالوا ها خالوا الا ما خالوا سي لم ساكن انت سكلي لو او ادو ده مركاتي حق لما نفكين بدل انت سكلي لو انت سكلي لك ياو يون امين قبيل كسن يل دي قبيل كسن يل دي قال ما لن امي بس سمداسين يل دي قال ما سي ورت الهي ان كتب بشهنا ها على حب ادارد يو غدان مله ومدقيان ان دد ابدو أو الدين الإسلام كبين شيء كده يقول أميركا أما تريها الشعب هذا خاص هذا سكيم أميركا ما لا أرى مجاش عبد الشكور عبد الشكور عبد الشكور مجاش ده حمدا عبد الشكور لين كسائي مجا عبد قرشي عبد الشكور مسمى عبد الشكور لين كسائي عبد قرشي عبد قرشي مكلين لك عبد الشكور بس
waxyaalo badan baad hadda oo hadda hoobaan reerkay dhibaato qabada ama hanuunsada nio aan duruufta say haysan arag in badan oo macnaha walmakiin hayn yar markii inka badantii 20 doolar iyo 30 doolar la isiyay oo anina inka filnaan la onug sheek hanuunsay ama iska reer sheek dhibaatisay oo waxyaalo oo usoona si in ladan yaabas oo afarnaag oo iska ladan yaa adigana la keyto madama laan wal qabowda ilaahay awrana male oo aad ku duwa maxkamadda duwartay laan garkiin qaadan male askari ahaayti oo nabadiidka ku tirsan ala shabaab nafl caariga masharka meegahay afartan dollar reer la tah miya reer la meega awlaad dhalli sidda awlaad koono dhamaad afartan dollar san ka maareysa wallahi afartan dollar bilaamay beeras ka taawadaasi ma afartan dollar tan guri ayay ma leh qiimana ma leh afartan dollar ta geeg me waay horan barigaas ka sheegay horta lama maala jaadka aan jirin haqiiqda tan aan kiin sheeg wala ilaahay kii aad barto isku bi kastay gaaji way horta gaaji kastay sax dadkii ka jiraan ma arfaday ilaahay in gato bisheena al shaab me waay wala faa'iido tamale sax okay marka shabaab shalay geeg waxyaabaad ku aaminsatay geeg me ku aaminsatay shalay ma ku aaminsanaydi shalay dad faylka aaminsan laakin geegan ma ka aaminsan inta dad kun ay iyo faylahay diinta ka been abuurdaan ya ka aaminsan anka dambaynti way bajanas kan siyaan in aad baaqan darta guud ahaan dhalinyarada ka jiraan nabadiid kala shaab ay la qaldi may fariigaad andar lahaytii oo aad kala dardaaran ma lahaytii oo ka edeg in dawladda iyo nis diiban deegaankii shanabeed ay dawladnimo ku jirtay ciidamo oo heegan imar walba ha dhawaayo iyo in sheegada wacyigelinta dad kale dhalinyarada la qaladay oo adeenba ku mid hayti geekan is dibti ciidanka xogta ka soo maray may fariiga dar la hayti may fariiga dar horda dadka oo ururkaas al shabaab ku jiraan inta ciidamada dawladda horta iska dhiiban aan waxyaalo badan niga sheekay jiray dawladda hoob iska dhiibtan niga sheekay jiray ururka al shabaab niga sheekay jiray nisin gumaade waxyaalo badan oo hadda aan afka hadda ku dhawaa kor oo niga sheekay jiray ya jirtay oo baad in ma doos jeeda falhun walakii soo biya naar jiray walaasay geega ma arna alxamdulillah ilaahay ka maasan shalay al shabaab markii aniga jiray geega horta ka nabad amni in ka qab in ka fayla sanawada ilaahay dhawaay kastay aan la kii ka jir al shabaab ururkaasi intii oo ilaahay in ku toobashay ururka dawladda isku dhiib oo dadkii oo dawladda Soomaaliya isku dhiib dawladda Soomaaliya isku dhiib dadkii la qaladay oo qalad been ay la sheegay oo hadin la gumaado intii dawladda Soomaaliya isku dhiib fursadooyinka kale oo aad isla tahay dhalinyarada isku faa'iideysato kor ee deegaansho kanaga do koran aad isla tahay ku mid ah deegaansho kanaga do koran aan dad badan baa jira oo deegaansho kanaga do koran lanka ma dooy la araw iyalku eer bashir roogan ee badan yahay ayaan saahibada keenay mid ay shabaab ku jiray geeka janis kun ad helli in ku faa'iideysan may kale ada kala dardaaran ma lahaytii oo janis kun ku faa'iideysay erfaday mis shabaab kooran gal erfaday ma erfaday aan lankii meel dhibaato ka haydi dadan dhibaato ka haydi ogsanaa intii janis kun ka faa'iideysan dawladda Soomaaliya iska dhiiban oo wanaagsan aan lahayn oo yoon lahan dhabay ya anku baaga anka dambayntii rajada ma aad tagay ka weebaan isiday ciidanka xubnaha Soomaaliyeed may rajayays oo aad walaaltu ku dambeeyay ma deegaanka horumar jeeg shaqaysaa si shabaab lambaab ilaah ka shaqaysaa ma rajada ma aad tagay tata rajada ma way aan horta rajada ma way alxamdulillaah ilaah ka maasan si wanaagsan lahayn dhaway ururkaasi nabadiidka ah oo umadu gumaadaan dib ku wadan diin iska sheegayaan aan may ilaahay kuma san an intii dawladda Soomaaliya in shaqay ku dhimada yagu aansaday muddo haddii sanad hagaag hagaashay yagu aan ka deeriyan
go'aan keen ilaahay ba og may waay an saasa go'aan ka ah dowlad Soomaali shaqay ya go'aan ka ida ma santa Idris Abdullahi olan ka soo food aaday hay oo no koraysidaane muddiisu ka jaray shabaab iyo waxyaabaha oo kalifi Idris waxyaabaha inta badan usnay shabaab ku midayn ala shabaab hantada shacabka iyo weydiin la isku amasi waxay u badan dhibaatooyin isku kulmay hata fasaxna oo garantan iyo intu suka jarin nabadid kala shabaab wali bana usata ka soo yimid magaalada Baydhabo hanto gobolka Bay wareysiin wala warnay eedama sidii fursad yaal ramishkan si fursad